xaraaradii adduunka waxaa sigaar u dirsadaan rabi lahaa mid sigaara lacagtii baan haystaa kan dukaankuna sigaar badan bay guleeyan markaa inuu iga qaataan ka maqanayaan adeer adeer wallaahi billaahi wax yaroo aqli badan wey yaa qaala waxba ku sheegay adeer adeer waxaan rabay ma taqaanaa socodkaaga ka garta horta inaad gabadh yaroo aqli badan tahay kowdhi waala aqli badanaa waxaad samaysaa kan sigaar badan rabaa inaad iga soo qabta adeer dukaanka lacag bay guleeyaan anigu iga qaadanaya inteere halka mirka sigaare ya adeer mir sigaar halkan iga soo qaba caasinimada iska daayo oo aabbaha oo kale aan ahay war hadda anigun naag la qaba ahay adeer laynan anigu ilmo miyi maxaa la waalata jidadka wada dadka naagaa la qaba jidadka wuu istaagisa in la isqaba inaa ceeb tahay ma ogid miyaa maxaamaxaa sideed dashaa adiga baa ciyaalabe waxaa ku yidhahda sigaar iisoo qaba waxaa iga daayo de waxaa doontaba ahawa macal haddaa doon toban dhale toban iska gala waa saban akhire iisoo qaba xabad sigaar adeer waxaa ka dhacsana maxay de sifaanba ii fiiris aga adigaab soomaali badan tahay be laakiin waxaa doonta iskoo midka sigaar iisoo qabo mid sigaar kuusoo qaban maaye dadka la qaba iyo naagaha la qaba meelaha maraayo daf adaysi jooga na dhaaf wey hadabaa sigaar inuusoo qaban nidi maxaa naga doonaysa maanaa afkii kusoo tataage ninkma taqaanaa muxuu yahay qaadanaysaaninkay dhalay dhabal horta adugu kore war nin baa sideed inagu dhalay markaan kuu keeno wallaahi waa in laga faanayaa meydkaaga adeer ord bun waay idhaafal anaa xaraaraysan yaanan sida barooniga kuu darbaynin darfe waa kana yaa imoodaani waraya aka war ilmaha yar dhib badanaa inaan ere ord idhaafal waa kugu yeeraya u yeer waxaad doonta iga tag daqistiisa daan dadka ku murmin yaa dilman bas baa maray in la dhihi ma abaaba hogaamiye kooxeeda waayo adiga sidan igu bootay ninkaygaa taagay ninka sideed cunugu dhalay maxamaa taqaanaa sideed ciyaaloo aabbahaa dhalay aabbaha badii soo wadaa aabbahaa uu duqoobay mar hore iga tagaa dartaa anaa maskaxda waxaa ka jira anaa aabbahaaaya orod weeye iska tagaa dabar raalli hoo ma raalli ahaana hadalkaas ii gafta la iskaga maara ninkaa orod weeye waxaa doonta samey ninka jeegiska cuudu billa waxaatayre cadaabta maxay ahayd baby ha nin baa maanta o dhan jidka ka mari waaye ya nin baa maanta o dhan ii booteenaa jid kale ka mari waaye adi waas iga dhaafyaaqe aniga aad aragto sideed cun kuu dhalay nin inuu sida ilmihii adeegsado muxuu ku keenay war xaafadan waa lagaa yaqaanaa fiiri xaafadan waa lagaa yaqaanaaye masta goosjibiyaa ninkaaga ahe wax kuu sakajaamaa malan walaalay fooda iga dhaafyaaqe leebtaan iska qaatay or guri sii tag nin baa iga celcelinaya dadka dhan iskugu soo baxay hadda waxaan ku yiri nin aniga ii jooga haddaa aqoon leedaan ku yiri dadkuu kala jibiyaan ku yiri inuu libaxsan taalaya qabaan ku yiri olowa anigo intaana fereega laegiina maaba ninka ku bootay intaasi feree ku dhegay maanta nin feeraawaan ku weydinaa ninka suuqa kaa ii sheeg nin feer weyn mo ahaa nin feer weyn oka dad ma wacnaa wasaaska ma wadi markaan fiiraa ka wadaa ninka ninka markaan fiira haddana sabaxtayaa ka wadaa ninka markaan dilo dad qaadaal raba soma dadka qaadala u yaran ku dhahayaan ilaa hadda wax kale kama wadi dadka meydkiisa qaadala ha ha horta markii la aadishid ka dambe meydku wax qaadala ma weynaye kaal ninkii baa kuu geynayaa bri meeshaas ma fadhinaa isaga briyaan ka dhigtae saacad walbuu taagan maxaa bri uga dhiga hadduu ba taagan salaada ani dhiggeyga waxaa waaye meel la taabta malah war aniga ma rabo biri haddadaanaa la taagay hadda nin kaal hadaa iga celinaysa iga celi muxuu feeraanta kuu leegay maxaa nii qabtaa nabad mamari ha nabad laakiin kabana wax yar kabana ka cabsanaa inay ila sabaxdaan eedhow wadmahan iskadaa ninka uu ku leegaya soo kac intaasa feeraa ku leegayiin hay nabad oo dad iga celin karin hal nin iyo laba nin inaad iskaga filina waa og tahaye
ilo gooyn aniga nabadi malaane ta waxaan iskaga qaadanaya waxaan rabaa adi caruur ka hadi anaa saa rabaa ina caruur ka dhigo marku hadlaba ish faraa inaan ka jijibeen rabaa saas miya ma fahamsanin mar maanta farihi taaji jawaan kaas yaa iyo dugsiga waxa loo soo xiraa jimca maanta iyo bari fasax way intaasna dadkay dhibtaa nimaati labadaas maalinta ana tumaayo inta kalena maalinka dugsiga tumaa nimaati iskaraal naqoolalo maanta ana le maanta ana tumaay tan iska baxa walaal adi maxaa ka qaldan markaa anay dilay niliga celiyaan ku iri maani garacan go bay walaal wadili karaa dadka koode ma gabar yar tahay ya dadka dhan gabadhan sideed ilmo dhasha hadaan dhaho ya ma aaminayaan isha saacada ilmaha ku diidanay gabadha yariis tahay sideed ilmo dhasha hadaan ku diiday lixdan jir afartan jir saddan jir ahata dhacan yar laga leeyahay ilmo inay dhalaan iska dhaafay marka ishooda ku diidanay ilmi ma diidanay waa baqayaa dhe fulay qoryo badan baata ani waa ku aqaanaa moogta qofad qaniya tahay lama dhahe waa baqayaa adiga laftaa ka dadka meelaha taagan maxaa u gardareysanay ani marta dadka inaa ugu dishimaan wal waxaan moodaa darbiga inta dheer leh ku arkay waxaan moodaa qof xoog leh saacan laga bilaabo ku kala tageynaa warqadeedaan ii diyaar ma walaal ku fikir kara walaal xabiib walaal aad ku fikir kara adiga walaal ku fikir kara walaal xabiib walaal xalno xabiib xalno walaal walaal bilaa ilaa ninka aad dishin ba kala waa kala baxeen hadii kala ninka waa dilay inta ragala bri oo soo deerna islaamashiya ha hayway hay